open eye. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Da'daydu markii ahayd 7 ilaa 8 sano, hooyaday waxay noo kaxaysay walaasheed si aan ula soo seexano. Haddaba aabbeyna wuxuu ahaa bayloot, aadaan ugu faraxsanayn inaan meeshan imaano. Oh, soo dhawaada sitiin xaaladiina. Haddaba aniga waxaa lii seexin jiray qolka walaashay. Okay, bye, qara idin rajeyna. Gabadhan walaashay waxaa la yiraahdaa Fatxi, waxayna ahayd gabar 19 sano jirto, aaday u fiicnayd. Waxaana dhihi jirta TV-ga daawada ayadana shukaansi saaxiibseentaa xaaladaada, mana dhibi jirin. Anakoo TV-ga daawanayna waxaad dareennay daaqadoona lagu soo qaraaca naxdin. Haddana waxaa isniri waa wax meel ka soo dhacay iska ilaaba. Muuqaaladeena sii daawanaynay 30 daqiiqo kadib waxaad dareennay haddana shanqar kale. Gabadhii albaabkii xirtay, daaqadii xirxirtay, anakana fulayaala ahayn oo hina bilahay. Waxayna tiri waxa ma dhacaayo, dhib ma lahan, kora idin saaraa, wax walbana ay hagaagayaan, niyadiina qeyr u sheega, soo bax kora fuulaynaay. Haddaba Fatxi waxayna tiri ha isku dayina inaa soo baxdaan, wax walbo dhaco, aniga albaabka idinka furaayo. Kulley waxay la taa qof inuu meeshan ku jiray. Ninkan daaqadu nagu soo jebiyey, aniga waa soo orday ciyaalka qolka ka soo bixiyey. Waxaana soo geliyey armaajada, waxaan ku yiri duduumasho waa dheelaynaa, shh, aamusa wax walboo dhaco, aniga idin soo bixinaa, shh, hayde. Okay, laakiin soo dhaqsa dee aba, diyaar waaye, qaanadina waan ku xiray. Anigana waxaa galay dhanka baafka, waan soo qubaysanaay. Ninkaana uu soo galo albaabka, oo caruurey, soo baxa, waxaa idin siinaa xalwad ma rabtiin. Wariyaha booliisa wacay, waxaana ku roon inaa meeshan ka dhaqaaqdid, haddii kale wallaahi wixii kugu dhaco waa jeebkaada. Ninkan waxay la tahay arrintii inuu maqlo soo or. Asagoo sii baxaayo ayaa gabadhii way soo baxday. Kadib meesha waxay ka heshay qori cricket lagu dheelo. Ha, kanaaba qoorta kaga jibinaa ninkan, wuuna daba dhigtay qoortaa jab lagaga sii. Soco wariyaha, maanakaana soo weeraraysa, aqoon ma noo leedaa, waxay jaagada weyn. Booliisa imaanaa haddaa ku daayo. Wariyaha kaale, wariyaha waddanka sharciya jire, maxaa noo malaysaa? Markii dambe hooyaday ayaa imaaday, waa nafisnay. Hooyadayna waxayna tiri allah ilmeyga maxaa idin hele. Subaxii dambe waxay dhaahday ninkaas waa nin dilaaya, mindiyaal waaweyn oo watay, caruur badan oo suxun u dilay. Waa ilaahay maadiisa daa ka badbaadeen, asxaabay laayga saaraa.